asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacan o wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena shacabka tyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa kamid a xogihii ugu dambeeyey muuqaalo cusub oo sir ah oo laga helay xerada gooja cadde iyo dhaqdhaqaaqa ay ku dhex sameynayaan ciidamada somalilan ciidamo cusub oo hiil harti ah oo gaaray furmaha dagaalka kana codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan garaadada inay fasaxaan si ay dagaalka usoo afjaraan madaxdhaqameedkii ka degay magaalada hargeysa oo kulamo xasaasi ah bilaabay xili laga cabsi qabo muuse in gebi ahaanba uu iska diido la kulankooda berbere dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday dad ayaa ku geeriyooday kuwo kalena way ku dhaawacmeen sidoo kalena waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay toddobaiy labaatanka bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena muuqaalo sir ah oo diyaaradaha aan ciidino wadin ee dowladda khaatumo ay kasoo duubeen xerada goojo cadde ayaa lagu arkay waxyaabo la yaableh oo ciidamada somalilan ay sameynayaan ciidamada somalilan ayaa la in ogaaday intooda badan in cabsi xooggan ay ku joogaan xerada gooja cadde baqdinta ugu weyn ee ay qabaanna ay tahay inay usoo daataan ciidamada xaqudirarka deegaanka ee sc muuqaalada oo quba sir ah islamarkaana xitaa diyaaradihii duubay aysan arkin ciidamada somalilan ayaa waxaa ka muuqda ciidamada oo ka fogaaday baabuurta dagaalka sidoo kalena ku dhuumanaya dhismayaal gaagaaban oo ku yaala gudaha xerada gooja cadde xerada goojo cadde oo ah hero aada magaceeda uu ugu baahay qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed tan iyo markii dagaalka laascaanood uu bilowday waxay toddoba kiilomitir u jirtaa qiyaastii magaalada laascaanood ee gobolka sool xeradan ayay doonayaan inay ku mitidaan ciidamada somalilan si aan gacantooda looga saarin laakiin haddii xeradan ay u daataan ciidamada geestiyaasha s c oo iminkaba ku hareereysan waxaa la aaminsan yahay in somalilan sool iyo sanaagba ay uga dhammaatay ilaaiyo oogna meel ka sokaysa aysan istaagi karin qariiradaha hadda la jeexayo ee dagaalka waxaa qeyb ka ah sida la xaqiijiyey in ilaa iyo burco ciidamada s c ay isku fidyaan maadaama ilaa iyo burco ciidamada somalilan haddii laga saaro micneheedu ay tahay dhulka s c in xor uu noqonayo dhinaca tukharraq ayaa sidoo kale laga soo warinayaa in xaalad dagaal ay ka jirto ciidamo hor leh oo hiil harti ahna ay gaareen ciidamadan hiil harti ayaa ka dalbaday iyaga oo saraakiishooda ay hogaaminayaan garaadada inay fasax buuxa siiyaan si dagaalka loo galo maadaama lays horfadhiyey muddo saddex bilooda intaan wixii ka dambeeyan aysan macquul ahayn madaxweyne <middah> muuse biixi cabdi oo weli aan bedelin mowqifkiisa dagaal uu mar kale ku qabsan karo sida uu rajeynayo magaalada laascaanood ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hubkooda waxa uu keenay gooja cadde ilaayo duqaraq agagaarkeeda bohlaha xargaga iyo meelaha kale ee la midkaa ee dhulka buuraleyda waxaa ku gacansareeya dhowr dagaal oo ka dhacayna ku gacansareeyay ciidamada xaqudirarka ee s c iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa dadkii ka barakacay magaalada waxay weli dareemayaan cabsi aad u xoogan iyo in dagaalkan uu sii daba dheeraan karo waawaanta dagaalkan lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya ayaa mar walba rajada laga qabo aada usii liidanayso iyadoo oodyaal dhaqan oo ka degay magaalada hargeysa kuwa oo ka socda hawiye iyo digil iyo mirifle ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan somalilan tan iyo markii ay gaareen magaalada hargeysa madax dhaqameedkii ka tegay muqdisho ee u socdaalay dhexdhexaadinta xukuumada somalilan iysimada s c ayaa kulamo ka bilaabay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan kulamadaasi <camadike> oo qaarkood ah kuwa xasaasi ah madaxdhaqameedkan oo gaaray caasimada somalilan <camadike> maalin <camadike> kahor si weyna halkaasi logu soo dhaweeyey waxay la shireen shirgudoonka golaha guurtida somalilan <camadike> siguaoaguurtida somalilan <camadike> <camadike> ayaa xarunta golaha kusoo dhaweeyay ergada dhaqanka ee ka timaaday magaalada muqdisho kuwaasi oo guurtida booqasho iyo salaan ugu yimaaday ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay xukuumadda somalilan oo lagu baahiyey warbaahintooda kulanka waxaa diradda lagu saaray ujeedka ay u socdaan madax dhaqameedka ka tegay magaalada muqdisho oo ah sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa colaadda sii dabadheeraanaysa naf badanna lagu waynayo ee ka taagan magaalada laascaanood muddo saddex bilood ah gudoomiyaha golaha guurtida ayaa uga warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadeynta somalilan doorkii guurtidu ay ku lahayd iyo sida maanta ay uga go-an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada laascaanood oo somalilan wax dagaal ah aysan dooneynin odayaasha dhaqanka ee kasocda muqdisho oo horey ula kulmay ismada c c ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo markii hore diidanaa imaatinkooda balse markii dambe u aqbalay cadaadiska caalamka ee uu saaray xiisada laas caanood awgeed odayaashan oo uu hogaaminayo ugaas maxamuud cali ugaas oo ah ugaaska guud ee beesha abgaal ayaa sidoo kale waxay markii ugu horreysay la kulmi doonaan bahda dhaqanka ee madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi u qaabilsan inay la hadlaan odayaasha dhaqanka ee kusugan magaalada laas caanood ee garaadada ah mucaaradka somalilan ayaa kal hore meel adag iska taagay waan waanta muddooyinkii dambe ay wadeen madaxdhaqameedka magaalada muqdisho ka yimid iyaga oo tilmaamay in tani ay dhaawacayso in gebi ahaanba laga dhabeeyo in somalilan ay ka go-day jamhuuriyadda federaalk soomaaliya haddii lagu arko madax dhaqameed waan waan ka dhex wada somalilan dhexdoodana siday hadalaka u dhigeen ay dib u liqi doonaan candhuuftoodii ahayd in somalilan ay markaasi si weyn faanikarto in ay tahay dal madax banaan isla wararka somalilan ayaynu ku guda jarnaayay wararka naga soo gaaraya magaalada berbera ee somalilan ayaa waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay guri ku dumay qoys degnaa xaafada barwaaqo ee magaalada berbera ilaa i haatan inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday dhacdadan halka laba kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen kuwaasi oo e e la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada oo xaaladooda iminka lagu dabiibayo qofka dhintay ayaa la sheegay inay ahayd haweenay daah oo ahayd maamadii guriga lahayd iyadoo dhaawac culusna uu soo gaaray gabar kale halka inan yarna lasoo badbaadiyey iyada oo neef qabatoontay burburka kadib reer jiifo oo guriga ku dumay waxaa laga soo saaray saddex qof islaan meyd ah inan yar oo sirirsan iyo gabar dhaawac aad u culus qabta ayaa lagu yihi war ka soo baxay qaar ka mida goobjoogayaashii ala ku sugna halkaasi saddex bilood ka hor ayay hablahaasi kasii calaacalayeen gurigan haddana saakay qadarka ilaahi ayaa kudhacay ayuu yiri mid ka mida dadka deegaanka oo dhacdadan ku soo baxay ciidamada debdemiska gobolka togdheer oo iyagu gaaray goobta ayaa u gurmaday qoyska dhibaatadu ay soo gaartay iyaga oo halkaasi dadaal badan ku bixiyey ugu yaraan nafnool sidii ay uga soo badbaadin lahaayeenwaaaaaytimaameen in dadka deegaankana garab ay ka heleen ilaahayna uu waafajiyey in gabadhaas yar iyo gabadha kale ee weyn ae dhaawaca ah ay soo badbaadiyaan ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa u muuqda inuu qaadayo dhaba cusub oo uu ku doonayo inuu ga hortago mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare وحان الرئيس الوزراء ما أي قطر كجرتو حل كيسة الصومالية ودونيا ودون يعينه عليه صاروا قارك مدح اللي بنظر بارلبان كأنه يسكت ديدان موشين كاسيب mooshinkan oo lagu karkarinayo magaalada nairobi ayaa laga cabsi qabaa in saciid cabdulaahi dani uu kulug leeyahay si loo rido raiisal wasaaraha islamarkaana qof beesha majeerteen ka socda uu raiisul wasaare uga dhigo xaaladahan isbiidsaday xasan sheekh maxamuud ayaa dhisaya isbahaysi cusub oo ka dhana saciid cabdulaahi dani si doorashada loogu jibiyo meeshana looga saaro dad khubaro ah oo si weyn u yaqaana madaxweyne xasan sheeh maxamuud ayaa tilmaamay inuusan keeni doonin qof ka socda magaalada boosaaso iyo magaalada garawe ama guud ahaanba deegaanada puntland laakiin shaqsiyaad kale ay macquul tahay inuu keeno sababtuna ay tahay inay fowdo badanyihiin dadka ka yimaada puntland sida dad hoose laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha soomaaliya weli wax war ah kamuusan soo saaren mooshinadan isaga ka dhankaa sideed iyo tobanka bishanna soo adan ee mey ayaana la filayaa in baarlamaanka si rasmi ah uu u furmo guud ahaan wanaga intaa tabintiina wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo